magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland ayaa waxa ku soo badanaya gaadiidka kala duwan ee lagu wato magaalada dhexdeeda kuwaas oo isugu jira yaryar iyo waaweyn qaar kood ayaa ka dhex shaqeeya magaalada halka ay kuwa kalena u baxaan meelo ka baxsan magaalada gaadiidkan ayaa waxa soo wajaha cilado kala duwan kuwaas oo lagaga shaqeeyo goobaha loogu talagalay ee loo yaqaan geerashada magaalada Hargeysa ayaa waxa ku yaala geerasho kala duwan oo lagaga shaqeeyo ciladaha kala duwan ee soo wajaha baabuurta kuwaas oo ay kaga shaqeeyaan farsamayaqaano leh khibrada cilad bixinta baabuurta barnaamijkan ku guda jirno waxaad ku ogaan doontaan waxyaabaha uu qabto geerashku bulshada maxamed abdullahi ugaas shaqadan waxaan bilaabay 12 jir ayaan ku bilaabay anigoo 12 jir ah markii aan dugsiga sare kala badhaan maray ayaan iska daayay duruufo badan oo awoodood oo isoo wajahay meeshii waqtiga aan joogay dagaalo badan baa ka dhacay anoo yar baan farsamada gacanta bilaabay kadib waxay ii suuro gelisay markii meeshii dagaaladii ka dhaceen inaan farsamadaydii Hargeysa la soo qabto kadib aan ka howlgalo alxamdulilaah ilaa imika waxaan ku jiraa 17 sano meelaha ayaan ka shaqaynayaa alxamdulilaah waxaa la yiraahdaa mechanical engineering inta gaadhiga uu ka dhaqaaqo ayaan ka shaqeynaa mashiinka garbuuska handooyinka waxaa la wixii deedo mechanical engineering ku saabsan ilaa hoosta irqumyada meelaha dee riskiga waxaasoo dhan waa hagaajinaa marka dhammaan mechanical engineering waan ka shaqeynaa haa way jiraan waxaa jira wax weey modelo aan wadankeena iman baa jira baabuurtooda la keeno kadib waxaan la raadsanaa dad nooga khibrad badan waxa weeye waa technicianka cusub magaalada yimaada wuxuu u baahan yahay inaad kolba technologiyada aad barato si aad ula qabsato modelka waqtigaa taagan ciladaha ugu badan ee ku yimaada waxa weeye horta xagga hoosta ayaa ugu daran waayo gaari dhagaxaan buu ku socdaa dhagaxaantaasi waxay keenaan inay ruqumtii baxdo inuu qofkii riski galo oo ruqumtii markay goodo dhimasho halka ka yimaado dadkuna inta badan ma eegaan war waxaan gaarigan iska eega inta badan way iska socdaan hadhow buu meel kula kufaa dhibaata halkaa ka timaada shaqooyinka galahaa buufintii waan leenahay waxaan leenahay toostoosintii gaarigaagu haddii uu dhib weyn qabo xagga toosinta iyo buriga waan ka hagaajinaa rinjigii waan ku haynaa rinji tayale shaqaale jajaban oo kusoo dhoweynaya marka waan ku haynaa wixii aad u baahan tahay dhammaan kaar maya waxa weeye waan qiimeeyaa aqoon waan u leenahay oo qofku wuxuu gacanta ahaan aan ka shaqeynaa waa mechanical engineer anagu in xagga kalena engineering baan ka nahay waan qaanaa oo waa qiimeynaa waan toosinaa waan buufinaa waxla wixii loo baahan yahay shaqaalaheedii baa kugu diyaara hablaha horta maya way qaban karaan oo qofku wixii uu ku dadaalo wuu qaban karaa oo uu fursad siiyo oo wuxuun waa waxbarasho dhaqankeenna ayaan inta badan hablihiibaa baqanaya maahane haddii caalamka way ka shaqeeyaan hablo oo waa loogu talagalay waxaan waa waxbarasho waana farsamo farsamada haddii habluhu ay ku baraarugaan inay bartaan oo ay ka shaqeeyaan dee waa qof biniaadan iyaguba nool oo waxbaranaya waxba ma dhaamaan ragga meelo badan oo ay ka shaqeeyaan way jiraan dumarku dhaqankiibaa dabraya maahane waxba maskax iyo waa maskax waxaa jira dhaqaatiir habla waxaa jira looyaraa jira waa sidaasoo kale birtuna qofku haddii uu hablo loo helo dhaqankuun baa dabraya maahane waa farsamo mashiinada ugu badan oo xumaado qofkii gaadhigii bilaa saliiduu iska soconaya ooyalkii oo ka dhammaaday wixii dadkii aqoon uma leh baabuurtii marka waxay u baahan yihiin in
ده هرت براریچیم بدن و باور تاتا کلاسیو که دیب ده ملکستان و ود گیر شو قار با اسکس سه سامانه یا گاری یا دوقایسان با اسکس آنها مرکه داد کوانی کو براریکسنه باور تا مشینه ده یا گیبروکسه ده یا کم علادت بان سامرا آد به افر بدنی علادو حق هاست رقمیه ده یا حاسیه دیباتوین که قواری دکوت مادا مالکستان مشو بورلی مرکه دیباتوین که سکینه یا این گاری او خرابو قف کینه و اینو گیرش کتگا گیرش کنو واقرنی وحی آد بو او بدنی های این گیرش ک عبد حسن بالی رادا گیرش ک عبد حسن بالی رادا این آنها و قایب توکل بان های این او کل قایب قایبو مرکه گیرش کو این بدن بوسیده این بدن بوچیره این بدن این بدن بوچیره ایلا لحده میادی گوچیره هذا هو سكر لنا ولكن حاجة إلكتريشن كا أيان يوم كصوغدنا هنا إن هرمرينه لكن أنت كلا وقت الصناعي ماي ما تشيلان أنت بدن بقول كي بس عاش ما سمينا وحي باهي هاي باور وباهي هاي وان سمينا وياي تشيني الروح عن هاي وسوي شقتي قدرت كه فرسما تيلا أهيا این قرآن کی مام برتای این انجیر نوگان قرآن کی برتای وح برشدی اسکول کی الله هر سرگاری دکسی کی سرام وح برشدی کوچویی وح ایگر هناتی این دکسی کی سریلا چمعت انگارو این انتقی حقم فرسما دو بی روایو یعنی که ویر بام بلایی که دیوولی ما با حال کلام قبلا با آن فرسما گامید آن هن مرکادت که وح کو برای چینی یا لأن يرتر أرانا يدلك عمل ماله أو شق ماله وحبرته أو فرسمتك عن تحل برتو تهريب كوه حكود عما أديك أو فرسمتك عن تبرتو أو كريها جرعة أو نشار نقطة أو مكان كلك برتو ساس أنا كبر روتينا يا لأن يرت ها ها ويكل كوالت بدنيين ويكل علا ديريهين اسكو علا دماها وكالابتي قار وثيلي ساقار الابتي بان الهيلين وماشي ورشة دمالي وكالة دمالي مركا ويكل كوالت في عين مركا داد قوف زوي في سنة يقار بانو يما دوريا قاريا نقايا كوالتي سيدو يهي مي في سدام اسكدايا ويكيران وكل كوالت في عين داد كوحان كوبرا روتيني نقوف كوينو لاتشادور دخترك قاريا سي او هلو گاری قلب کیسنا لیلی یه مقاله دنیا لام وحیس و آنها گو مکانی که لیتینری که واینا تکتا و هرگاه داوودیال ولی بحنا کوچک دچرنا برم چکانی حرکت تدرب تا آن کس قدرن نیش قدر او قبط گیرش کوبل شده حال که محیط لاست دگون میت کمیده شقایل هک شقایل یه گیرش کن ولال مگه عجب عبد الحسن ولال نه ولال وحنا برای آدوجو ایلا وحنا برای سگالی سگاشن کی ایلا فری سگاشن کی ایلا سگالی سگاشن کی ما یک گیرشی بدم کسوش قیمت و مکانیکال ولار چینر آدیکو ولار وقتی گایم که وقتی کل بین تو نو سامح و آفرشان لح آدیکو متضاد الله استنی قلب قیبت وسیش قدم انت گاری ایک کامنت الکترونیک ولار نل کیگر ملل لکن الکترونیک و مکانیکال ولانو و مکانیکال مشین نده عندوین که حیاب ها این کسی هست رو قمیه ده چیکن و دومیستر که مکانیکال کوای این تابه ولی لون مدحیه ده استیرین که این مدحیه ده استیرین که رو قمیه ده و حیاب ها بدنو داد که استیرین که گلیو و یا گو بدنو وکوا یا قیف تا مکینه دو حال کام بودنی با و دو مکینه گاری لگ قاده ما يولد شيء كابو مهمسن، شيء كابو مثلاً مثلاً مركز تراك بحيسو وين أتقارير الرقمية يسمى دحيه ديسا، إلا تاريخ الشيء كنس كسي صارته. عادي كمرة أنا عدلك هالشيء ده ويشتريت لكن لأن وقت بدهم كوجول يستا. أنت؟ أنا كمجالين ركيس ما كبرت ولا. وقت دربك قاعدة ولا أنا وير بانجلي. لحية تمشي بانكو سوق قلي إلا الدادة أنا هو دوبك الشقيني
ولا لم كرت الجديد كان ينوي مادة تهيده ودواء جديد مستعمله لصو استعمالي كبعد دت كي ينوي سكمش شجريان ترى جوه كوجالانون نسيبنا واحد دت كوج بري إني آت سكش شجريان تاني تراجي دجلين توجو بدن واتها تم كل مكينة دا كود عذاب شرتو دين فتبدأ واحد شرتو مكينة دا يريرو سدا مثلا تخان كوكلا يريرو بدنو يمكن يسوق قلي بشرة أو يسكتورو بدن وأساسي دا مركا وعلى ده كوج بدن وعينك ماي تاسي ما سبب ويسو كل موديل ويسكو ريح يانو تاسي ويشترته صمت قرنين لكن إمك هذه يشتران قوارد بتيه دون سوالين قروس الكيو كل قاديث كانو عصبي هايان لكن قاديث كان ويشتران حي الدباتون حق السليدة هكا شتران ويشتران لكن انت بضوه قاديث لصوى استعمالي وانا مكنان شيكن في عن هيسان واحد عصوي بنوقي مدنو ويري waxaan leh jeekin ha iska mariyaan markaa wixii ka dambeeya ha lagu galo track Hussein Dable anoo qaybta dabka baabuurtan ka shaqeeya dabka in baabuurta ma beetin waxa salafiyada diinibooyinka indhaha in aduuxii kumitaarada wixii cilad ku timaada qaybta DC ga ay baabuurta in electrician ga ay xumaadaan ka shaqeeya waxaan bilaabay in la todobaad sagaashanka ah in a practical baan u barinay in inta damanaado ila 2005 na farsamo qaanaha magu shaqaysanay marka shaqada dayba kala duwan kala ka soo martay mise tan u baad qayba taaso kali maana anigu ay maan ka shaqaynay qalabka inta badan tukaamadan ka iibsanaa wixii qalab aan u baahno ama adigu aan farsamaan aan ku shaqeynno tukaanka caadiga ah ku iibsanaa laakiin cid caawimo ma garan saan aan ka helaa ma jirto inta ugu badan inta ugu yar ee macnaha la qiyaasi karo baytariyada in adigu in waxyaabaha ugu yareed ee simbalka ay macalladu darawalku ka shaqeysan karo waxaa ka mid ah hoolasha baytariyada in baytariga laftirkiisa intaas ugu yar laakiin inta muhiimadda inta ugu badan ee annaga farsamo ahaana la bidaa waxaa ka mid ah dee matalin marka baytariga oo kale la karago kumitarkii shortsoka shorts gaadho marka ay magaraasaa in dabka maynka gaadhiga uu goo ee dabka meesha uu ka baxo ama dabkii saacadaha laga arko ama meel kale muuqaala laga arkay markaasaa inta badan ka shaqeynaa inta badan de horta in marna wax magaraasa inta badan ciladaha markay inta aan qani dhaafto computer baan saarnaa ciladiisa ay noogu hawl yaraato aan u soo koobno aan magaraasa computerkaas markaa in ciladii gaadhiga si ay ugu baahileen gaadhiga oo design-kiisi ama aan ugu gureeleen waxaan sameynaa in adapter inta badan baabuurta la geliya jirta marka adapterkaas aanu computerka gelinaa computerkii baa noo tilmaama halkii ciladu magaraasa ay ka jirto dadna halkaas ma aan tilayda aan ka sii amba qaadna wixii ciladii anagana dhaafsanna qaybta computerka habloonta badan dhimiga tahay marka qaybta jaamacadda qof walba hobi buu leeyahay oo qofka bilaadanka hobiga uu leeyahay ayinbo ama jaamacada ku barto ama ku barto in magaraasa in practicale in qaybta habloonta waxaan isiraa anuu xagga jaamacadaha oo kale marka doonayso inay qofki wax barto oo jaamacadda uu fagalka tiga uu ka gelila ayaana qaybtaasi ka jirinba in jaamacaddii marka qofku saasi saraadeed farsamo gacmeed oo inuu wixii ka soo bilaabun bay noqonaysaa dee farsamo gacmeedna inta badan habluu kuma geliya marka taasa muy ka shaqeyn karaan wax walaan laga shaqeyn karin ma jirto qofku laakiin hobigiisa maaragtay waxaan uu magaraasa siduu jecel yahay ayunbay ku xidhan tahay wixii haddaanu hobi jirin farsamona ma imanaysa marka taasa keenaysaa in baratika laanta waa hagaag daawadayaal inta waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan xoogsatada dhabta ah oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Hargeysa waxaanan kusoo qaadanay geerash ka mid ah geerashada ku yaala magaalada Hargeysa intaanu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu